مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي فأثرهم إلى يوم الدين أما بعد ولا ليال سيدا أد وغبرتين تي في ستار تي في ليرهدو مالو البجمعة 5 أوكلوك موضوع أما برنامج كلو مقعدري مسلمين تي إرير قلبيتك أيامان تاكو بلنسنها إن شاء الله تعالى مالين والبوحان كوفا لقينا أنباء كهذا النام موضوع مهم وأه دادك مسلمين تقارا أهن سومالي ذا كنول wadaman kare galbeedka taas aan ula jeedno inay ku baraarugaan diintooda islaamka ah inay aqoon u lahaadaan dhaqdhaqaaq walba ay sameynayaan inay ku saleeyaan diintooda islaamka ku saleeyaan maxay dadka muslimiinta ah mar walba waxay raacsan yihiin allihi abuuray subhanahu wa ta'ala mar walba waxay u nool yihiin inay adeecaan allihi abuuray maxay yeelay waxay u soo dhaheen سمعنا وأطعنا الله وانكم مقلني أمر كاغنا وانقاذنا وأضيعنا ما نوال بسيدان إذي شاك جمعة والبوحان كو إغنا موضوع مهم وأه على أقل الله دادك سومالي ذا قار أهان سومالي ذا كن نول ودمان كرير قلبيتك ما أنت وحان كو بلنسان هنا إنان كشاكينو موضوع مهم أه دادك مسلمين تا أما دادك كن نول رير قلبيتك ee isbuucyada soo socdaan ee ku wajahsan yihiin aanba ay ku noolaan doonaan mowduucaas oo ah waqtiga firaaqada ah dadka laba isbuucda soo socoto ama labada week soo socda waxaan haysanaa ama dadka shaqeeya sida badan iyo dadka waxbarta waxaa la siiyay fursad ay ku nastaan fursad la yiraahdo cudla ijaaza amba li yiraahdo dadka qofka muslimka ama dadka iskuulada dhigta amba jaamacadaha dhigta fasaxa la siiyay waqtigaas firaaqada haystaan maxay ay ku sameynayaan maxaa waajibkooda ah sidee ku noolaanayaan maxaa looga baahan yahay islaamka ihtimaam ma siiyay waqtiga iyo zamanka ihtimaam ma siiyay taas ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala dadka inaan ku baraarujino inaysan isdhihin waqti firaaqa ayaad haysataa ee noloshaada u raaxay maxaad ugu raaxaynaysaa waxyaaba aan nafci aanan kuu soo jiidaynin walidaalika waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala maanta inaan ka hadalno waqtiga firaaqada aan haysanno maxaan nugu habboon aan ku samaynaynaa walaalayaal zamanka ama waqtiga islaamka wuxuu ku leeyahay makaano weyn ihtimaam weyn ayay siisay maxaa yeelay alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay zamanka ama waqtiga ayuu ku dhaartay dhaarashada alla subxaanahu wa tacaala ku dhaartana waxay tusinaysaa ihtimaamka ama weyninka islaamka uu siiyey waqtiga alla wuxuu yidhi waalcasri ina alinsaana la fii khusrin alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay zamanka zamanka ayaan ku dhaarana ayuu yidhi subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu ku dhaartay waduxaa walleyli idaa sajaa aayadahaas walleyli idaa sajaa aayadahaas ayuu alla subxaanahu wa tacaala ku dhaartay aayadahaasna waxay tusinayaan zamanka ama waqtiga ayay tusinayaan alle dhaarashadiisna waxay tusinaysaa islaamka meesha uu ka jooga zamanka ama waqtiga islaamka meesha uu ka jooga ayay tusinaysaa alla subxaanahu wa tacaala ayaa siiyey ihtimaamkaas siiyey muxuu ku siiyey inay dadkiisa ay ka faa'iidaystaan inay dadka ogaadaan waqtiga inuu yahay thamarada ama qofka waxyaabaha noloshiisa ugu faa'iidey karo inay tahay maxaa yeelay waqtiga waa waqti xadidan imisa ayaa noolaanaysaa ma garanaysid laakiin waqtiga waa waqti xadidan waqtigaas aada haysatid oo alle subxaanahu wa tacaala ku siiyey
waa inaad naftaada ugu faa'iidaysaa. Maxaad ugu faa'iidaynaysaa? Insha allahu tacaala waan arki doonaa. Alla wuxuu yidhi walcasri ina alinsaana la fii khusrin. Dadka waqtiga maxay ugu faa'iidaynayaan? Suuraddan ayaa noo sheegtay waqtigaaga waxaad ku samaynaysid, suuraddan ayaa noo sheegtay. Wuxuu yidhi alla subxaanahu watacaala walcasri ina alinsaana la fii khusrin, zamanka ayaa ku dhaartay insaanka wuxuu ku sugan yahay khasaaro ayuu ku sugan yahay. Insaan walba khasaaro ayuu ku sugan yahay. Kee baa ka badbaaday? Midkee ka badbaadayo? Khasaaro waa wax dhibaato naftaada dhib ku ah. Dadka muslimiinta iyo dadka gaalada dhammaantoodna insaan walba khasaaro ayuu ku sugan yahay ayagoo la kala qaadin. Laakiin alla subxaanahu watacaala aayadda kadib wuxuu ka soo reebay dadka khasaaray afar sifada qofkii laga helo: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Dadka alla subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa rumeeyey, oo rumeyn keliya laguma simin. Waxaa la yidhi iimaanka wuxuu ku xaqiiqoobayaa qofka markuu camal la imaado, marka uu shaqeeyo. Maxaa yeelay iimaanka waa waxa maa waqara fi lqalbi wasadaqahu lcamal. Qofka waa iimaanka waxaa la yidhahdaa waxa qalbigaaga ku dega kadibna rumeeya camalkaad samaynaysid. Iimaanka la arki maayo, qofka qalbigiisa wixii ku jira la arki maayo. Laakiin markii uu salaad dukanayo, iyo marka uu soomayo, iyo marka uu sadaqo baxsanayo, ee islaamka sidaas uu ku camal falayo, waxaan arkeynaa qofka inuu mu'min yahay. Walidaalika nebiga sallallahu calayhi wasalama wuxuu yidhi idaa ictaada almu'minu almasaajida, qofka hadduu caado ka yeeshto masaajida, fashhaduu lahu liimaan, iimaan uqir ayuu yidhi. Oo kamaa qaala sallallahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah haddii caado ka yeeshto masaajidka aaditaankiisa, iimaan uqir ayuu yidhi. Walidaalika iimaanka mar walba aamanu markuu qur-aanka alla subxaanahu watacaala ku yidhaahdo, wuxuu raacsiinayaa camal ayuu raacsiinayaa. Wacamilu saalixaati, acmaasha wanaagsan markaana sameeya qofka mu'minka ah. Kadib wuxuu sii raacsiiyey watawaasow bilxaqi. Intaa waxa waaye wax adiga kugu siman, iimaanka adiga ayaa la timid, kadibna camal ayaa la timid. Intaas naftaada iyo jismigaaga ayay ku saabsan tahay. Laakiin dadka maxaa kaaga laxay? Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Xaq ayaa dadka iskugu dardaarmayaan, sabar ayay dadka iskugu dardaarmayaan. Haddii adiga camalkaas aad la timid, iimaan lagaa helay, dadka walaalahna ha ka baqiilin inaad wanaagaad u sheegtid. Maxaa yeelay alla nebiga sallallahu calayhi wasalama fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa markii waqtiyada ugu dambeeyey wuxuu dhahayay balliguu canii walow aaya ah, aayad baa allaha ka dhigay dadka iga gaarsiiya. Waxaad garanaysa dadkaasiiya waqtiga marka maxaad ugu faa'iidaysatay? Inaad iimaan la timid, aa camal wanaagsan la timid, aa dadka aad u faa'iidaysay. Waqtigaaga waa intaas, waqtiga intaas ayaad lagaa rabaa inaad ku samaysid. Markaas ayaad waxaad ka badbaadaysaa khasaarada dad ku dhaca. Intaas haddaad la imaan weysid oo intaa lagaa heli waayo, khasaaradaas ayaad muxuu ahay aad ku dhacaysaa. Qaar ka mid a haddaad la timaadidne, khasaaradaas ayaad u dhowdahay inaad ku dhacdido, waxay u badan tahay inaad ku dhacdid. Maxaa yeelay qofka xariga hadduu gadaal ka haysto, wuxuu dhow yahay inuu sii dhaco. Walidaalik qofku waxaa loo baahan yahay waqtigiisa inuu ihtimaam weyn siiyo. Waqtigan lagu siiyeyna maalinta qiyaama waa lagu weydiinayaa. Ma aha keliya inaad iska noolaatid oo aad iska joogtid sida xoolaha kale. Maxaa caqligan lagu siiyey? Maxaa xoolaha lagaaga reebay? Walaqad karamnaa bani aadama, aadam waan karaameynay, ibni aadamka waad karaameyn ayuu yidhi alla subxaanahu watacaalaa. Karaamada lagu siiyey waa maxay? Karaamada lagu siiyey ugu weyn waxaa waaye caqliga lagu siiyey, oo aad ugu soocan tahay xayawaanaad kale aad ugu soocan tahay. xayawaanaad kale waxaad ugu soocan tahay caqliga lagu siiyey. Walidaalika caqligan lagu siiyey ayaa maalinta qiyaamo lagugu su'aalayaa: zamanka maxaad ku qabsatay? Waqtiga aad haysatay, firaaqada aad haysatay maxaad qabatay? Muxuu ahay wax aad naftaada ma u faa'iidaysay? ummadda muslimiinta maad u faa'iidaysay? waa lagu weydiinayaa. walidaalika nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laa tazaalu qadama cabdin xataa yusala can arbacin,
xadiidkan aanu wada dhegaysanno, ibni aadanka waxaa la yidhi waxa aakhira haddii la tago afar walxaatood ayaa la weydiinayaa. Intaas way ka badan yihiin, laakiin waaqicada nebiga sala allahu calayhi wasalam waqtigaas wuxuu yidhi oo uu sheekeynaya dadka wuxuu yidhi afar walxaatood ayaa la weydiinayaa. Waxaa ugu horeysa la weydiinayaa can cumrihi fiima afnaah, qofka waxaa la weydiinaya cumrigaaga halkee aad ku dhammaysay ayaa la leeyahay, zamanka aad haysatay halkee aad ku bixisay, maxaad ku bixisay wanaag, miyaad ku bixisay, mise xumaato ayaa ku bixisay, waa lagu weydiinayaa. Haddii maanta meel iska fadhidid oo aanba aad sheeke iyo adduunye aad ku jirtid oo aanan nafci adiga naftaada iyo ummaddaan usoo jiidaynin ay tahay xan amba isku dirmo ama waxaan loo joogin, qofkaa iska ogaa maalinta qiyaama zamankaaga waa lagu weydiinayaa. Iska qosol maanta, laakiin maalinta qiyaama qosol ma jira. waxaa lagu weydiinayaa cumrigaaga halkee aad ku dhammaysay, wanaag miyaad ku dhammaysay, kheyr miyaa ku dhammaysay, mise shar ayaa ku dhammaysay. Adiga ayaa lagu weydiiyey, qof walba caaqil ah waa inaad ogaatid inaad su-aashan jawaab u haysid ayaa lagaaga baahan yahay. laba isbuuc fasax ayaan haysanaa, cumrigeena ayay ka mid tahay, maxaan ku samayn doonaa? Ma khidda balan ma u samaynay, qorshe ma u samaynay oo aan ku sameyn labada isbuuc? maxaan qaban doonaa, maxaan samayn doonaa, nafteen ma sideen wax ugu faa'iideynaa, carruurteen sidee wax ugu faa'iideynaa, dadkeena sidee wax ugu faa'iideynaa? cumrigaas waa lagu weydiinayaa. can cumrihi fiima afnaah ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, cumrigaaga halkee ku dhammaysa ayaa lagu leeyahay. wa can jasadihi fiima ablaah, jasadkaagana maxaad ku macnaha ku dhammaysay ayaa lagu leeyahay. jasadkaagana waxaa lagaa weydiinayaa, indhaha ayaa waxaa lagaa weydiinayaa, gacmaha ayaa waxaa lagaa weydiin maxaad ku qabatay, lugaha ayaa waxaa lagaa, jasadkaaga ayaa waxaa lagaa, waa lagu su-aalayaa. haddii aad runta aad sheegi weysid markaasna waxaad ogaataa xibnahaaga inay hadlayaan, maxaa yeelay alla subxaanahu watacaala adiga maanta ka hadalsiiyey wuxuu awoodaa inuu xibnahaaga ka hadalsiiyo. markii li waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum, markii xubnaha ay hadlaan ay dadka muxuu ahay ku markaati kacaan ayay dadkii ayaa waxa ay dhahayaan maxaa sidaas aad maxay sideeaad u hadashay. waxay leeyihiin waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, maxaad nagu markaati kacdeen? naftii ayaa waxay la hadlaysaa, xibnihii la hadlaysaa, waxay leedahay xibnoo adiga nafta maxaad sidee lima shahidtum calayna, maxaad nagu markaati kacdeen? qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay, xibnihii ayaa hadlayo waxay dhahayaan allihii wax walba ka dhawaajiyey ayaa anaga naga dhawaajiyey. gacmaha way hadlayaan, carabkaagu wuu hadlayaa, indhaha way hadlayaan, ximin walba way hadlaysaa. haddii aad been sheegtid alla subxaanahu watacaala been looma sheegi karo. walidaalika jasadkaaga ayaa waxaa lagaa weydiinayaa, gacmaha maxaad ku qabatay, indhaha maxaad ku fiirisay, sanka maxaad ku urisay, dhegaha maxaad wax ku maqashay, lugaha halkee aad ku socotay, waa lagu weydiinayaa. sidoo kale wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, can maalihi min ayna akhadahu wa fiima anfaqah, waxaa la leeyahay lacagtiisna waa la weydiinayaa. lacagta halkee aad ka heshay ayaa la leeyahay, wada sax ah, dariiq xalaal ah ma ku shaqaysatay oo lacagtaas ma ku heshay, dariiq xalaalna ma ku bixisay ayaa la leeyahay. sidee ay kuu soo gashay, sidee aad ku bixisay, waa lagu weydiinayaa. meel lagaaga haraayo ma jiro, maxaa yeelay waa amaano lagu dhiibta. maanta haddii aniga amaano aan kuu dhiibto, amaanada markaad ii soo celinaysid waxaan fiirinayaa maxaa sidee wax isku bedeleen, mase amaanadii aan qofka u dhiibta waa sideeda, taas ayaan fi. walidaalika alla subxaanahu watacaala naftan ayuu nuu dhiibay. lacagta aan haysanno alla subxaanahu watacaala ayaa nagu amaanaystay. wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, wuxuu yidhi waxaad bixisaan wixii liidii dhiibtay, bixii ayuu yidhi, yaa inii dhiibtay, alla subxaanahu watacaala ayaa nuu dhiibtay, waa amaanada. walidaalika halkee aad ka heshay, dariiq xalaal ma ka heshay, dariiq xalaalna ma ku bixisay, waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaamo. wa can cilmihi fiimaa camila bih, cilmiga kii afraadne, cilmigaaga waa
cilmiga oo alle subxaanahu cilmiga ma aha keliya qofka shiiqa ah ama ninkii tiktoorka ah ama ninka wax yaqaano ma aha, qof walba diinta wax ka taqaano. maanta waxaan inay xaaraam yihiin haddii aad garanaysid waa cilmi, waxaan xalaal haddii inaad yihiin haddaad ogtahay waa cilmi. sidee aad maxaad ugu la soo ciweysaa lagu leeyahay, maxaad ku camufasha cilmiga lagu baray? salaada sidii loo dugto waad taqaanaa, waa cilmi. maxaad u duka weysay salaada inay waajib tahay dadka way egu yihiin, maxay u duka waayeen? waa cilmi, waa lagu weydiinayaa. cilmiga aad baratay iyo cilmiga aad ogaatay maxaad ku samaysay ayaa lagu leeyahay. walidaalika waxaad ogaataa maalinta qiyaama markii la tago maxkamad ayaad hor istaagaysaa, alihii ku abuuray ayaad hor istaagaysaa. su-aaladani su-aalo ka badan ayaa lagu weydiinayaa, waxaa lisweydiinayaa jawaab ma u haynaa. qof walba jawaab ma u haysaa su-aalahaas. jawaabta ma aha keliya inaan warqad aan ku qoranno maanta oo aan xifdino, sida maanta iskuullada ama jaamacadaha markii imtixaan la galayo mudakare ayaan soo akhrinaynaa ama buugyaal ama kitaabo waxaan ka soo akhrinaynaa. kadib su-aalaha waxay ka imaanayaan kitaabaha ama buugyaasha aan haysano. laakiin maalinta qiyaamo sidaas ma aha. jawaabta waxay ka imaanaysaa camalkaaga ayay ka imaanaysaa. allah si allah subxaanahu wa tacaala sida uu ku waafajiyo ayay ka imaanta. haddii allah subxaanahu wa tacaala rido geliso maalinta qiyaam allah subxaanahu wa tacaala isagana waa wuxuu kugu abaalmarinaa waxa intaa ka fiican. walidaalika dadka inay isdhahaan ma aha, zaman ayaan haysanaa, waqti ayaa maanta haysanaa, waqtiga soo socda ayaan ka faa'iidaysanaynaa. maxaa yeele ma ogid inaad waqtigan aad dhaafaysid, ma ogidba. maxaa yeele adiga naftaada waqti kooban ayaa tahay. imise sano ayaa noolaanaysaa? 10 sano, 15 sano, 5 sano, mad garanaysid. walidaalika alimaamu xasan basri raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay ya bni aadam anta ayaamun macduuda, ibni aadamu waxaa tahay adiga maalmo la tirinaya ayaa tahay. kullamaa dahaba yowmun dahaba bacduk, maalinba haddii ay baxdo qaarkaaga wuu baxay. maalinba haddii ay kaa go-do, imisanaad nool? 60 sano, 70 sano, 100 sano iska dheh. maalinba haddii kaa baxdo waxaad u dhowdahay qabrigaaga ayaad u dhowdahay. walidaalika wuxuu leeyahay kullamaa dahaba yowmun dahaba bacduk wa idaa dahaba albacdu yuushiku an yadhaba alkull, haddii qaarkaaga uu baxane waxaad u dhowdahay dhammaantaada inaa wada baxdidba. walidaalika zamanka aad haysato waa zaman iska yar, waxaad ku tilmaamaysaa inuu yahay waqti iska kooban. waqtiga iska kooban maalinta qiyaam markii la tago lagaa yeeli maayo inaad tidhaahdid waqtigeygii ma aan ka faa'iidaysanin. ee allah subxaanahu wa tacaala ii ogolow inaa u laabto adduunyo aan waqtigay ka faa'iidaysto. laa, qaala rabbi irjicuun lacalliya acmalu saalixan fiimaa taragt kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. qofka marka uu yidhaahdo inaq adduunye iinaq aan camal falo waxaan samayn jiray aan ka laaxde aan camal falo wanaag aan sameeyo, waxaa la leeyay laa, waa kelimo qofka iska dhahayo, laakiin maanta haddii nafta ay baxdo ma lagu soo celinayo, waa sida ay u baxday. walidaalik qofka caaqilka ah nebiga markuu tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waa qofka adduunyadiisii aakhiradiisa ka fikirayo, waa qofka maanta biri xisaabtamayo. laakiin qofka dhahayo caaqil ma aha, 50 sano markaan gaaro ayaa masaadka ku xirmayaa, markaa 60 sano ama 40 sano gaaro ayaan wax baranayaa, markaa waqtigaas aan gaaro ayaan u soo laabanayaa cibaadada diinta, shaqada markaas ayaan ka fadhiisanayaa. laa, ma ogid waqtiga. alkayisu man daana nafsahu camila limaa bacda almowt waalcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha watamannaa cala allaahi alamaani. qofka caaqilka ah waa qofka naftiisa la xisaabtamo, zaman walba uu joogo waqtigiisa inuu la xisaabtamo, qofkaasa caaqilka ah. qofka yidhaahda ma aha markii waqti kale markaan gaaro ayaa camal fala, qofkaas ma aha. walidaalika qofka waxaa loo baahan yahay inuu hamigiisa iyo hamigiisa weyn uu siiyo, zamankiisii cumrigiisuu siiyo, maadaama lagu weydiinayo maxaad ku samaysay lagu leeyahay. nebiga sala allahu calayhi wasalam, khayru hadihi lumma
wuxuu nagu dardaarmayaa inaan waqtigan ka faa'iidaysanno. Haddii aad dhallinyaro aad tahay, intaa duqnimo aadan gaarin oo aadan gaboobin, ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada, maxaa yeele awoodda maanta aad leedahay biri ma yeelanaysid. Haddii aad firaaqo aad haysatid, mashquulkaaga intaadan mashquulin ka faa'iidayso. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka qaniimeyso oo shan walaxaatood ka faa'iidayso intay shan ku imaanin. Shabaabaka qabla haramika, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso intaadan duqoobin oo aadan gaboobin, ka faa'iidaysa, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kale u yidhi wasixataka qabla saqamika, caafimaadkaa ka faa'iidayso intaadan jiranin, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maanta caafimaad ayaa la nasiiyey, inta aanan muxuu ahay caafimaadka markii nagala qaado ayuu qof walba waxay leedahay allah nicmo ayaan haysanay. Maanta boqol marba ayaa lagu sheegay, intaas mar ayaad maqashay, maxaad ugu faa'iidaysa laadahay? Waa ducfi anaga nagu sugan. Nabigii sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waqinaaka qabla faqrika, waxaad ka faa'iidaysataa tanaadnimada lacagta aad haysata maanta, ka faa'iidayso intaadan faqri aysan ku imaanin. Maxaad sidee ugu faa'iidaysani? waajibka lagaa rabaad bixinaysaa, zakada waa iska bixinaysaa, ahalkaagii dadkaaga dhibaataysan ayaad ku caawinaysaa, sadaqaadka ayaad bixinaysaa. Inta faqri aysan ku imaanin oo la gacmahaaga ay marnaadaan, kadibna aadan aboodin inaad wax bixisid. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, firaaqaka qabla shuqlik, waata aan rabna anaga inaan taabanno firaaqa qabla shuqlika, waqtiga oo firaaqada aad tahay ka faa'iidayso intaadan mashquul aadan naqanin. maanta laba isbuuc ayaan haysanna soo socoto ee aan fasax nahnay. qaarkeena shaqo ayay fasax ka yihiin, qaarkeena iskuulladii jaamacadaha ayay fasax ka yihiin. waqtigaad haysata maxaad ku qabanaysaa? intaadan mashquul naqanin, maxaa yeele subaxdi inaad baxdidaa maanta maqribka soo laabanaysaa, habeenkiin ma aad aboodid wax inaad samaysid, maxaa yeele waa daalantahaba. laakiin hadda waxaan haysanaa waqti oo waxba aan lagaa rabin, maxaad ku qabanaysaa? firaaqadaada ka faa'iidayso intaadan mashquul naqanin. haddii wax badan ayaad qaban kartaa. waxaad qaban kartaa wax adaga aad muxuu ahaa mustaqbalkaaga iyo naftaada wanaag kuu soo jiidaya ayaa labada isbuuc qaban kartaa. sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waa muhiim jiddan in la ogaado waxayaataka ka qabla mawtik, noloshaada ka faa'iidayso intaada dhimanin. haddii aad dhimatid waa marxalo faasilo ah, haddii aad dhimatid muxuu ahay nafci kale oo naftaada aad usoo jiidaysa ma jirto, khalaas way dhammaatay. waqti ayaan ka faa'iidaysanaa, cibaado ayaan la imaanaa, wax soconaya ma jiro. haddii aad dhimatid noloshaada halka ay ku dhammaatay. walidaalika shanta ayuu nabiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waa inaan ka faa'iidaysano sala allahu calayhi wasalam. firaaqaka qabla shuqlik, labada isbuuc aan haysanno. walaalayaal, haddii waalidiin aan nahnay nafteenii carruurteen aan u faa'iideyno, haddii dhallinyaro aan nahnay nafteenna sidoo kale aan faa'iideysanno, haddii dad carruur yar aan nahnay carruurta yaryarne waa inay ka faa'iideystaan sidoo kale. maxaad ugu faa'iideynaysaa? waxaad ugu faa'iideynaysaa walaalayaal wax walba wanaag kuu soo jiidayo, maxaa yeelay zamanka walaalayaal waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka qiimo badan yahay lacagta aad haysatid. zamanka waqtigaad wuxuu ka qiimo badan yahay, lacag ayuu ka qiimo badan yahay. sidee ugu qiimo badan yahay? tusaale yar ayaa idin siinayaa. waxaa la yidhaahdaa qof haddii jirantaha mathalan kaba soo qabo, qof jiran oo maanta aan dhaqaaqi karin oo disable aan dhaqaaqi karin laakiin lacag haysto, oo la yidhaahdo waxaa la awoodaa maanta in muxuu ahay lagu caafimaadiyo, lagu daaweeyo ayaa la awoodaa. laakiin waxay kaaga xiran tahay inaad bixisid intaas milyan oo lacag ah, amba lacagtaada dhan inaad ku bixisid ayay kaaga xiran tahay. maxaa yeelay sidaan haddii aad ku socotid waad ku sii dhimanaysaa. qofka lacagtiisa inta haysto wuu bixinayaa, laakiin ma bixinayo haddii la yidhaahdo waqtigaaga wax iga sii, konton sano ayaa noolaanaysaa, ee hal sano iga sii,
muxuu ahaay wax hadda 49 sano ayaa noolaanaysa, qof yeelaysa ama qof ogolaanaysa ma jirto. Walidaalika waqtiga wuxuu ka qiimo badan yahay, lacagta ayuu ka qiimo badan yahay. Athmanu min al muxuu ahaay min al maali wa athmanu mima muxuu ahaay qofka wuxuu keedaysana mima yadakhiru linsaan aslan. Walidaalika qofka nolosha waxaa la zamankana waa nolosha sida dadka ay ku tilmaamaan. Walidaalika labada isbuuc aan ahan haysano walaalayaal, waa nafteena inaan ugu faa'iideyno. Sidoo kale waxaan ugu dardaarmayaa dadka waalidiinta caruurta haysto labada isbuuc ay haystaan, waxay ugu qaban karaan wax aysan muxuu ahay intay iskuulka ama jaamacada ay aadayaan intay wax ay qaban karaan. Haddii maanta ay waalidiinta la fadhiistaan caruurta, ay subaxdii bacd salaa subax ay la fadhiistaan ilaa 9 o'clock ay la fadhiistaan, ama muxuu ahay waqtiga duhurka ay la fadhiistaan mathalan haddii subaxdiisan aboodin, ay intaas ay baraan maanta labada isbuuc ee qorshaha ay degsadaan, wiilkeyga ama gabadheeda ama caruurteeda maanta waxaan barayaa 5 muxuu ahay bayj ayaan barayaa qur'aanka, waa wax weyn qofka oo awoodo. Waxaan barayaa maanta diinta ayaan barayaa, maalin walba 1 saac waxaan u dhegaysiinayaa axaadiis ama diinta ayaan u dhegaysiinayaa, waa wax weyn oo qofka aanan qaban karin markay iskuulka iyo jaamacada ay aadayaan caruurta. Maxaad intaas ugu baqiilaysan? Laakiin haddii aan Soomaali nahne, waqtiga firaaqada haysan maan ka faa'iidaysano xaqiiqatan. Maxaa yeelay waxaan arkaynaa markii iskuulada laga soo muxuu laga fasaxa caruurta, waa waxay ku mashquulanayaan mathalan inaysan waxaa laga yaabaa waalidka iyo canugaba inaysan calaaqo ka dhexaynin, oo waalidka aabaha uu dhahayo allah waxaa ii fiicnaa lahayd canugay iskuulka inuu iga jiro, maxaa yeele buuq ayuu ugu abuurayba, waan ka jiifo waayey. Maxaa yeele wuxuu jiifo karay subaxdii markuu iskuulka canug geeyo kadib ayuu hurdada ku naqsi jiray, laakiin markay iskuulka ay ka joogaan ma ku naqsan karaa hurdada. Waxay dhahayaan waxaa ii fiicnaa lahayd in iskuulka iga jiro. Walidaalika waxay ku qasban yihiin caruurtaasi inay u shidaan aflaamta ama tv-da u shidaan, ay dhahaan ku mashquula halka, ayagana halkaa iska jiiftaan amba wax kale adduunye ay ku mashquulaan. Waqtigan halkaas sidaas uu ku dhammaado. Biri markii qofka uu duqoobo oo yidhaahdo maxaa dhalinyarnimadeeda aan ugu faa'iideysan waayo? Dhalinyarnimadaasna wax soo laabanaya ma aha, dhalinyarnimada wax soo laabanaya ma aha. Walidaalika qofka waxaa loo baahanyahay intaa maanta aad haysatid, haddii waalid aad tahay, caruur aad haysatid, caruurtaada maanta gacmo qabo. Maalin waxaad gaaraysaan gacmo qaba karin, maalin waxaad gaaraysaa caruurtaadaysan awoodin inay si wanaagsan u shaqaystaan, maxaa yeele maanta haddaad waxbari weysid biri sidaas ayay naqanayaan. Maanta caruurtaada haddaad diinta iyo islaamka aad wax ugu faa'iideyn weysid biri waad ka shalaynaysaa. Maxaa yeele walaalayaal, waxaan arkaynaa maanta hadduu diinta qaadan waayo biri adiga ayuu ku tuurayaba, biri qiimaha aad leedahay ma aqoonsanayo. Qiimaha waalidnimada ee leedahay iyo sharafnimada ay ku sugan tahay iyo xaqa lagu leeyahay canuga maanta hadduu aqoonsan waayo biri waxaad arkaysaa biri inuu qiimahaaga uusan ixtiraamaynin halkaana kugu tuurayo. Walidaalika walaalayaal, waxaan u baahannahnay inaan u faa'iideyno caruurteena, gaar ahaan waxaan la hadlayaa aabayaasha oo maalmaha ka fadhiistay xaqa guryahooda. Miyaanan ahaynin dad ku dayanaya nebiga sallallahu calayhi wasallam? Xaqiiqatan haa, laakiin wadada nebiga sallallahu calayhi wasallam kuma socono. Waxaan maqlaynaa mar walba in laga ishtikoonayo ama muxuu ahay dacwo laga soo gudbinayo waalidiinta, waalidka sida gaar ahaan aabayaasha. Aabaha maanta waa nin qofka mas-uulka ka ah guriga, laakiin mas-uulkiisa wuu gabay. aabayaal badan ayaa waxay gabeen mas-uulnimadooda ayay gabeen. Xaqiiqatan nebiga sallallahu calayhi wasallam waxaa ka sheekeynayso caaisha radiallahu tacaala canhaa, waxaa laga weydiiyey nebiga sallallahu calayhi wasallam guriga ma ka shaqayn jiray ayaa la yidhi. Waxay tiri nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa jiray kaana yacmalu fii mihnati ahlihi, wuxuu ka shaqayn jiray ahalkiisa, mihnadooda guriga wuxuu ka qaban jiray. Faidaa nuudiya bisalaati salaada, hadii la naadiyo
خرج كأنه لا يعرفنا هذه صلاة أن هذا إذا أذان كأم مقل قري وحكق بجري حاسس كيس أيو حلق بجري قري أيو محوه هاله لو جب هاي هاي أيو قد كق بجري وحأي تري رضي الله تعالى عنها هذه أذان كأم مقل وبحجري كأنه أسجون أقولين أو كله محاي لعبادة الله سبحانه وتعالى يؤدق دقاي أنا والدين قار أهن آبياشا محا هدي أن فراقان هاي سنو محا وقت جينا محا نقول منينا ما لها أن فدي سنينا ما قايدها أن فدي كدرر أنكو قبنا محا وقت جينا نقول منينا عرورت هذا يكو باهن حاسس كأي إذي باهن محا وقت جينا نقول فإذي سوى لا نحن قار أهن والد كوقت يده هل كان كنول عرورتين وإذي باهيهن وحاد حساب ساء عرورتين هل كوقتك أيكو قادنا يسكول ذا أي وقتك أذيك يكون لقادنا يعني حسابي إمس وقت أي لقادنا يسا حقيقة هدي عن حسابنا بقول كي بشغاشن إشن والدين تا آبياش هل كنول عرورتو ذا لبصع كبض كير أي لقاتان هدي ذاتك وفي عن سدح ساء لبصع أفر ساء أي لقاتان بل وحالي باقار كوديني وحبا انسان لقاذنين صباح دي وحا اي بحايان ايقو هويو ينكي عمتد او ديارين ايان اي بحايان وحا يسولابان ايان هبينك ايقو جيفان يسولابان ايان حتى وحالغي يابا اسيقو هولو سن هينين وحبا اسان قبنينين صباح دي اسيقو جيفو اي بحايان قلبتي مركو قبيستو اللبستو مقايادا شاكو اد اي عرورتا سولابان ايان هو يذا خير الله سي عرورت وحسيني سا عن تصيني سا ولا شك سني سا كدب ويجي فيني سا أبيه وحصول لابنا وقت عيشها كدب أيق عرورت جيفتين سيدا سأي نلاش نقطعي وطد النبي صلى الله عليه وسلم كم تجنين وطد النبي صلى الله عليه وسلم كم سعنين محير النبي صلى الله عليه وسلم عائشة سيدا يتري كان صلى الله عليه وسلم في مهنة أهله فإذا نودي بالصلاة خرج إليها كأنه لا يعرفنا مهنة أهله أهل كيس أي أشقيني قرق أي وحقق بني إذن كما حادقوا وقت النبي صلى الله وقت النبي صلى الله عليه وسلم ودذيس قرق وحقق بجري محال وقت أن هيسان أن وفا إذن لأنهن والدي محوهي هو يوينك أم بعرورتين أن وفا إذن لأنهن ووح سؤال لسربو إن قفل بإسويديو محانا قال السياء ودوين كان فليسن ما أنت هديئة بحذيب مقايدة وحي لي محوها لعير عيريسة محوها داد الرقعة وانكا شهكو عبايو قريهود مي شهكوين واميا لعقت يكون بحنايا ولعق زيادة أو قالية محا وقتك إيه هلكا يكون بحنايا محا نفتد وقفة إذي لايهن بل محي محو هاي النبي صلى الله عليه وسلم وحو نو شيغي عن بنا برايا ودوين كانوا قفا إذي سنينو ما انت هدي اي بحان ايغو مجموعة اي مساجد كيف فلسطان اي مدول بقرآن كتاب قرآن كيسو قبتاني والبا بيج هلكا اقري كان بيج اقري كان بيج اقري كدي من هلكا الشاه ايكو عبان اي حالة ذاها اي الدنيا دو دي نفتو دي ولا لهو دي اسكو ريستان اي حالة دا ودن كو دي حوغا ير اسكو ريستان ايغو اسن كدرين وحسي محو حان اي حماته اسن كدرين هلك الله سبحانه وتعالى كأجر سينيو وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم رحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده نبي صلى الله عليه وسلم محيري قوم مجموعة مقام مكل من بيت من بيوت الله يكون مكل من اي اخرين ايان كتاب القرآن هل كايكو دراسين ايان اي واحد كوفا ايذين ايان الا هدي اساسا ميان نحرسة الله سبحانه وتعالى ايكو سودكتو ملائكة ايكو بابتو وحا كسو انت ايهل ايان بل انت وحا سيدار نبي وحير صلى الله عليه وسلم وحو كحسيا في من عنده الله سبحانه وتعالى وحو كحسيا بيذي كحسيا ملائكة نحظة ضيو إذكو حسيا انت محان من مساجد كأن أدنو هل كأنفر لسنو أنه مجموعان قرآن كأن أخرسنو فإذا سأنكهل
maxaan u fahmin la'nahnay anagoo majmuuco ah waxaan isku balamineynaa inaan maqaayad aan fadhiisano halkaa xan aan ku galno. Waa waxyaabaha ayaan darada ee dadka waqtiyadan camal ee usoo jiida macnaha ay ku sugan yihiin. Bal haddii anagaan aragno caado ayay nala noqoto, xumaato ma aan ura aragno. Qofka waxaa laga yaabaa qofka muslimka ah markii uu arko dadka halkaa fadhiyo ama halkaa ku sheekaysanayo ama waqtigoodaan ka faa'iidaysanaynin waxay la noqotay wax caadi ah, ma ka xumaanayo. Dadka hore waxay ahaa jireen. Cabdullaahi ibn Mas'uud radiallahu tacaala canhu wuxuu leeyahay innii la amquطu الrajula in araahu faariqan laysa fii shayin min camali الdunya wala camali الaakhira. Qofka ragga ah ama qofka insaanka ah waan ka xanaaqayaa ayuu yidhi, waan ka caroonayaa. Waay muxuu ugu caroonayaa? Maan isweydiino. Wuxuu yidhi haddii aan arko asigoo faariq ah waxba aanan haynin oo waqtigiisa aan ka faa'iidaysanaynin, muxuu ahay waqtiga laysa fii shayin min camali الdunya walaa camali الaakhira, camal adduunyana ma haayo, camal aakhirana ma haayo, waqtiga halkaa ma ku faa'iidaysanaya, qofka waan ka caroonaya ayuu yidhi. Laakiin anaga maanta wuxuu ku leeyahay maanta halkee u socotaa? Waxaan u socdaa halkaa ayaan fadhiisanaya, maqaayadaas ayaan shahan ka soo cabaya, halkaa ayaan ku sheekaysanaya. Waddankii maanta maxaa ka dhacay? Dadkaa maxay sameeyeen? Qofkaas ayaa xun, qofkaas ayaa fiican, kaayaa halkaa ka dhacay? Waxaas waxba aysan kuu soo faa'iideynaynin ayaan ku mashquulsannahne. Qofkii loo sheegana wax uusan ka qaadayo malo, caado ayaa la noqotay. Laakiin dadka hore waxay ka xanaaqi jireen haddii ay arkaan qof insaan oo camal waxba uusan haynin. Walidaalika walaalayaal, waxaan u baahnaane waqtigeen inaan ka faa'iidaysanno, waqtigeen inaan cibaadaan ugu faa'iidaysanno, inaan cilmi ugu faa'iidaysanno. Cilmiga maanta wuu faafay. Adiga gurigaaga aad joogtid ayaa wax baran kartaa. Maanta haddii aad dhagaha aad gashatid faa'iido wax kaga faa'iidaysanaysid internetkaas, waqtigaaga waad ka faa'iidaysatay. Haddii aad tv-ga aad waxaad muxuu ahay faa'iido ay ka socoto aad dhagaysatid ama aad fiirsatid, naftaada waxbaad ka faa'iidaysatay. Dadka hore sidaas miyaysan ahaa jirin. Dadka waxay ku qasbanaan jireen inay gurigooda ka baxaan ay u safraan waddan kale ay wax ku soo bartaan. Laakiin maanta waxbarashadaada qolkaaga ayaad ka helaysaa, qolka aad ku aajiifatid ayaad ka helaysaa waxaad u baahan tahay. Faa'iidadii markii ay soo gaabatay ee ay soo dhowaatay, hammigii iyo dadkii cilmigu lahaayeen ayaa dhintay. Dadka hore hami ayay lahaayeen cilmiga iyo faa'iidadii cibaadada, hami ayay u lahaayeen. Laakiin dariiqii ayaa ku adkaa ay u marayeen. Laakiin maanta dariiqii wuu sahlaya, laakiin hammigii ayaa dhintay. marka dadka waxaa loo baahan yahay walaalayaal inay ka faa'iidaystaan waqtigooda. Waqtiga aan ka faa'iidaysanayno ama dadka aan ugu dardaarmayno ma aha walaalayaal inuu waqtigiisa dhan muxuu ahay cilmigaas uu ku mashquulsan yahay oo se naftiisa halkaa ku hilmaamo oo cibaadada alle subxaanahu watacaala u taagan yahay, cilmigay faa'iidaday camalka adduunye aakhira u taagan yahay oo naftiisa halkaas uu ku dhibo, taa ulama jeedno. waxaan u baahannahnay inaan usha dhexdaad ka qabsatid wanaagana ay noqdo labada dhinacba wanaag ay kaa jiro. xanbalah bin rabiic alasadiyi radi allahu tacaala canhu, saxaabiga jaliilka ah, xadiidkan aan wada dhegaysanno. saxaabiga jaliilka radi allahu tacaala canhu wuxuu u dhahay waxaa ila kulmi laqayanii abuubakrin radi allahu tacaala canhu, waxaa ila kulmi ayuu yidhi abuubakar radi allahu tacaala canhu, abuubakara wuxuu igu dhahay kayfa anta yaa xandalah, sidee aad tahay, xaaladaada waa sidee yaa xandalah. xandalah wuxuu ugu jawaabay naafaqa xandalah, xandalah munaafiq ayuu noqday. abuubakar wuu yaabay radi allahu tacaala canhu, wuxuu dhahay yaa xandalah, muxuu ahay kayfa taquulu yaa xandalah, sidee aad u leedahay hadalkaas, maxaa dhacay? xandalah wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu, dhegaysta, wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu, kunnaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, idaa kunnaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yudakirunaa bilaakhirati waddunyaa, yudakirunaa binnaari waaljannah
وحن أهانينا يجري رضي الله تعالى عنه رسولك أكتي صلى الله عليه وسلم أد وحون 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 حصوصين يا أما نوشيغ يا نار تي جنة يو نوشيكونا يا كأن على رأي عين شيكا داسو نوشيكينا نار تي جنة وحي نقارسينيسا وحي نقارسينيسا أنه جنة نار تي نار كينو كالي ما أنت جنة نار تي دي لو هردقو أهرت هذا الصادق ما أنت عمل كمان تسميني سكبدا آيات سمينيسا محايا لحنونك نار تهديل قدرنسيو وكسي عراريسا ولذلك حنظل رضي الله تعالى عنه وحيري أكت هذا هدي أنجو هدي نبي صلى الله عليه وسلم أنجوغنو نار جنة نحسوسيو كأن على رأي عين جنة دي نار تأنغو أركين أو كالأيان هني فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم عاصفنا الأزواج والأولاد والضيعات رضي الله تعالى عنه هدي أكتيس أن كسو تقنو وحن لعيارينا حاسسكينا عرورتينا إي محوها بيرركي وحن لينا هدو يذا سيان دحق لينا كدبنا هلكا سيان كوه المامينا وحن نبي صلى الله عليه وسلم نوشيقي رضي الله تعالى عنه سيداس أيو وحو يري نافق حنظل حنظل منافق أيو نقضي محايا اللي النبي يختي سهدي أن جوغنو يري وحان نقالينا نارتي جنات أنقو أركين أوكال هدي أن كسو تقنو أو عرور تيني حاسس كيني بيرركي يا الدنيا دي قنعسكين هدي أن قلنو وان هلمامينا هلكا يكون مشغولينا أبو بكر وحو وجواب مركي سيدا ليري والله لنلقى مثل ذلك كا أو كلا أنا جابوا على كل منا وسداس أيام رما أن قنا أيو يري أبو بكر أسيق أن سداس أيو يري رضي الله تعالى عنه وحيد هين سوك حي أن وذا أن النبي صلى الله عليه وسلم أن سؤاش أن سوي دينه مركي النبي أقول إن صلى الله عليه وسلم حنظل أي وحو يري نافق حنظل يا رسول الله نبي وحو يري صلى الله عليه وسلم وما ذاك يا حنظل محايته منافق نمذا أشيء يسيد وحو يري حنظل رضي الله تعالى عنه مركي أكتاد أن جوغنو أو أن حسوسيد ناري جنة أن حسوسيد وحان نقان إنا أن يكون نارتي جنة أن أركينا وكالي عبسي أيان قليس عبادة أيان كواد أتكان إنا لكن هدي أن حاسسك إن عرورتي إن تجارتي إن أنقلنا هل كان منكو إلا بينا هل كان أن يكون مشغول إن هل كان سيكون أمحوها أن يكون عيارينا عرورتي أن عيارينا حاسس كأنك مشغول هنا وحالك يا بائن إلى ابنه محاولة تذكير ذا نسيسي سيداس أيو يري رضي الله تعالى سيداس أيام منافقين كنا قني نبي وحو يري صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لو تدومون على ما تكونون عندي وفي الذكر لسافحتكم الملائكة في فراشكم وفي الطرقات وحو النبي صلى الله عليه وسلم هدي أد أهال هذين سيدا أكتي إذا أد كنتهين هدي أد أهال هذين وحاد وحا إذن سلامي لهاي أنبا محوها إذن مصافحي لهاي ملائكة يا إذن سلامي لهاد ودوينك يا إذن سلامي لهاد فراشكين إذن كوجيفا يا إذن سلامي لهاد هدي أد كسقنا لهذين سيدا أنك أكتي إذا أد كنتهين إذكرك أد كسقنتهين ملائكة يا إنس السلام لهاد ولكن يا حنظلة ساعة ساعة وحوير النبي صلى الله عليه وسلم حنظلو ساعة ساعة ساعدنا الدنيا هذا وحان آقئي آخرة هذا ساعة سي معنى هلو لما جيدو إن محوهاي الدنيا ذا أتكو مشخوص دو حمات أتكشيد لكن إن نفتاد أراحيسيد او اد محو هاي وناق اد ورا حيسيست ايا لو باهن يحي كدي من عبادة اد محو اي علمي اد كو مشغوشت ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم مركي ولا لك ديغي محو هاي حنظلة مركي ولا لك ديغي ابو الدرداء رضي الله تعالى عنه سلمان الفارسي ابو الدرداء وحو نغدقو في عبادة اتاقن ما عهبين ايمانين با حاسكي سايا كسو شاقتي سلمان رضي الله تعالى عنه اي وشاقتي وحو يتري ولالك الدنيا يكون مشغول سي اخره يكون مشغول سي الدنيا مراد كما لها سلمان انه يمد ايو وحو يري ان لربك عليك حق
وإن لنفسك عليك حق وإن لأهلك عليك حق أهلك حق أيك قولي هاي نفت هذا حق أيك قولي أيك قولي هاي ألان حق أيك قولي هاي أيك قولي هاي سيدا يا وحلقة باهاي إنا مدبر حقي سأدوغاتي قرقا هدي أتمادي عرورتا دي أهلك أذيقو أد أشي كينيسيد وان بالي عيارتميسيد عيارتا سن أي تاهاي وواحد دين تا نبو قرسينين ووحلو باهاي هاي لغودي هما وقتي غدن عبادو استكسناو وقتي غدن علمي كومشقول لغودي هما أيوة نفتا هذا إن أدور حسيت ولو باهاي هاي لكن راح أدرس إن كل تكتو معها ولذلك ولا ليال الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك وقتي جواسيد السيف وكله هدي ما أنت آذن كفى إذا سن بري أسيق أياك وجرايو وحين كسو جبجبينه حديث كانوا عجيب كأه قفل بن لو باهاي إنه كفكره نبي حور صلى الله عليه وسلم ما من يوم ينشق فجره إلا نادى مال مجره أو فجر كودشته إلا مال تسو نادينيا وحولي يا ابن آدم أنا خلق جديد وعلى عملك شهيد فتزود في بعملي فإني لا أعود إلى يوم القيامة وحولي أوم عصم أيان أهي خلق عصم أيان أهي وعلى عملك شهيد عمل كاغن وكمر كاتك عيا مال انت قيامة فتزود في بعمل صالح أني قد لحظي مال انت أيا كل هذا لايو مال انت أنا عمل وناكسن يقول سمي محايا لي مال انت هدي بحذو حويري كوصو اللابا ما إلى يوم القيامة فإني لا أعود إلى مال انت هدي بحذو مال انت صو اللابا ما يسو وقتك هدي أبحو وحصو اللابا ناي معها ولذلك ولا ليال مالين والبسيداس إنا نوفا إذي سن أيا لو باهاي هاي إنا نبحال يري إي محال شاقي إنا وقتك أن كل مينو معها ولذلك ولا ليال وحان كسو ختمة يا هذر كي هالكاس أيان كسو قب قبين يا وحاي ميكا قدتك يا إنا نمحوها النقنو داد وقتك وذا كفا إذي استو زمنك وذا كفا إذي استو سي أن مالين تقيامو أن أولها نجواب أن أهلنو مركي نلو يديو عمري قاقي هالكيات كل ميسي إن شاء الله تعالى جمع هذا من إنتان كجارين وحين ذكعت جيا وبالله توفيق سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.